Hel kaarka orka ee kugu haboon. Kaarka orka waa qaabka ugu fudud ee lagu raaco oo ammaan ah oo aad ku bixinayso kharashyada gaadiidka dadweynaha sida basaska, trenka iyo doomaha. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay kaarka caadiga ah ee dadka waaweyn orka, laakiin ma ogtahay inay jiraan kaararka orka oo qiimo jaban lagu bixiyo lana siiyo dadka gaadiidka raaca laguna saleeyo da'da, naafada ama heerka dakhliga qofka soo gala. Niyadda ku hay nooc kasta oo kaarka ah, waxaa laga bixiyaa meelo kala duwan meelaha kale. Si aad gaadiidka u raacdo, ku bilow inaad hesho kaarka orka oo kugu haboon. Haddaad u dhaxayso da'da 19 ilaa iyo 46, kaarka orka wuxuu noqon karaa dooqa ugu fiican. Waxba uma baahnid inaad codsato, kaliya kaarka ka iibso goobaha lagu iibiyo midkood. Dadka waaweyn ee qaata adeega Apple Health, u qalma gunnooyinka Snap ama buuxsho shuruudaha dakhliga, qaarkood ayaa u qalma kaarka Lyft. Orca Lyft waxa uu yareyn karaa kharashkaaga basraaca 50% ama ka badan inta badan. Wakaaladda socdaalka, halka kaarka kuugu horeeya wuxuu yahay bilaash. Booqo orcalyft.com si aad u hesho goob aad iska diiwaangeliso. Haddii aad ka yar tahay 19 ama aad ka weyn tahay 46, waxaad xaq u leedahay kharash dhimista qiimaha wax lagu raaco. Caruurta u dhaxaysa 6 ilaa iyo 18 sano jir ah waxay iibsan karaan kaarka dhalinta ee orka, waxayna heli karaan qiimo dhimis weyn. Waayeelka 56 sano jirka ah ama ka sii weyn waxay codsan karaan kaarka ogolaanshaha qiimo dhimista kharashka baska ee gobolka ee orka, waxayna heli karaan qiimo dhimista ugu fiican ee adeegyada socdaalka ee dhammaan gobolka Puget Sound. Kaarka koowaad waa bilaash, waxayna ku helayaan kaarkooda markay keenaan caddaynta da'dooda iyada oo loogu soo diri doono boostada ama si toos ah u tagayaan xafiisyada adeegyada macmiisha ama munaasabadaha bulshada. Dadka basaska raaca ee naafada ah waxay u qalmi karaan nooc kale oo kaara ogolaanshaha qiimo dhimista gobolka ee orka ah, kaasoo leh isla qiimo dhimis weyn. Haddii aad haysato kaarka Medicare, aad qaadato Social Security, ama aad haysato caddayn kale oo naafo, keen caddayntaas iyo aqoonsi sawir leh xafiiska adeegyada macaamiisha ama munaasabadda bulshada. Arag codsiga RRFP ee ku jira orcacard.com si aad faahfaahin dheeraad ah u hesho. Waxaad aragtay dhammaan dooqyada kaarka orka. Halkan ayaad ka helaysaa meelaha aad kaar ka helayso: kaararka dadka waaweyn dhammaan goobaha, kaararka orka Lyft xafiisyada caafimaadka dadweynaha iyo goobo kale ee diiwaangelinta, ka fiiri orcalyft.com. kaarka waayeelka RRFP iyo dhalinta, waxaad ka helaysaa xafiisyada adeegyada macaamiisha ee orka, munaasabadaha bulshada iyo dhanka boostada. Kaararka naafada RRFP waxay ka helaysaa xafiisyada adeegyada macaamiisha ee orka iyo munaasabadaha bulshada. Kaarka orka waa qaabka fiican ood ku bixinayso kharashyada socdaalka, wuxuuna ku siinayaa qiimo dhimisyo waaweyn oo lagu la xiriira basraacaaga. Gal barta online-ka ah ee orcacard.com ama naga soo wac telefoon nambarka ah 800-823-923. Bilow inaad bas ku raacdo kaarkaaga orka isla maanta. Waa mid fudud, boob-gsiis ah, kuna badbaadinaya lacagtaada.